khudbadii meesha ka jeediyay khudbadii fasalkii siyaasadda aan ugu macdarnay markuu jeediyay kadib ra'iisul wasaaruhu noo soo diray haddaan nahay talada badbaadada baarlamaanka xildhibaanada guddoonka baarlamaanka saddex qodob maadaama fadhigii hore ciidamo nabad sugida meesha ku jiray baarlamaanka ka tirsaneen sharciga iyo xeeroosaadka baarlamaanka soo qaban ee tahay amniga baarlamaanka inuu mas'uul ka yihiin booliis loogu tagalo baarlamaanka taasi way fuliyeen guddoonka way noo ballan qaadeen inuu mahadsan yahay qodobka labaad wuxuu ahaa in saxaafadda xurta ah ilaa maalmaha la handadayay oo bannaanka lagu heesanayo oo carruur yaroo nabadsugunta loo soo diray humeyo watay kaamirooyin ka qaadanayaan inaan loo ogolaan inay gudaha soo galaan saxaafaddan ay xur tahay ay u gudbiyaan shacabka soomaaliyeed waxa ay saxaafadda xurta ahaa هذا كريم أنا صحافة أنا شعبي قبل هين أنا صحافة حرتها لها برلمان كان هي أسكال ساعات الروان اللي روان شعب صوت ويمانة يعني طبعا سجحوا هوها الرئيس وزراء دون كبرلمان إلى حلال وحقيقيان برلمان كسوق فرم ورئيس وزراء وغلط رئيس وزراء كان كريم واحد السيشنة رئيس وزراء وكاد كريم دور شكله رئيس وزراء وكاد كريم مسؤولية مع عبد الله فرماجو وأنا ما هو حل وذي رئيس وزراء بس مسؤول أحمد البرلمان كان لواء بس وحتى لواء أقل حتى الدار كان إلا بتبادلها هو لواء أقل بكذا فريسانية الدول الجوالية جدا يسامي السياسة كفريسانية طارد الفقري ملدي كيسو ضعاف فرسانة ودراسة كقوم واي متقف يعدنا وقوم واي مدبنا وقوم واي حدنا ومدحويني هوري الصومالية وحنا ما عاوي كرو إن إحنا كم قاعد كرو عد كبر قاعد كرتانا برا إلا أمد الصومالية سجى ما ناس سجى تشانس فأنا لما بدي هاي كتيرة كل عادي لما بدي وحصان ولاي هاي أما حالي أبغى السنة اللي صوتات عياري ماضي شركة حمرها كدعو باش عالم كيا كسب الكلام يسامي السياسة صوبته نحوينا وحنا روحي لا لقل نفلينا يبقى كشيء كل يثبت تنازل نحوينا سجل له تنازل عندهم بس كابتن فيريا الدنيا هرب جواري وتنازل الدنيا حتى بانام كبرياس كابتن كنت فيه بقول سياسة تنازل هيد وزاري سياسة كابتن حلك شرع درا الوطن سياسة تنازل ملاحظ الدول الجولة وحيقف شريف حسن يسعزلي حافظ كابتن عزلي وحيس كابتن نيكلا دهواري وانا يسعدني مدحوينه جبلان وكاد كان واي كليا soo haray قلت له انا دورش ka dhacday inuu rooyno soo baxay Daniel laba maamul go'aaf ku waayay waa intaas wuxuu laas maamul go'aaf ku waayay waxa weeye wuxuu asaga ka rabay maamul go'aafka kale uu ku sameeyay uu dhig ku daadiyay oo ku tanaasulay shacabka Soomaalidu qaateen ayuu rabaa dadka inuu martiyo wuxuu rabaa hadda madaxweynaha wuxuu rabaa inuu dhaho waa banad ama waa joogaya ama hor u kala tago Soomaaliya ama haliita taasna ma dhacayso asaga fudud waa hal shakhsi hay'adda dastuur waa jira asaga baxay afar sano wax ku qaban waayena hadda waqti walba si qaban kara mid madaxweynuhu ku fashilmay dastuurka uu dhameystiro shabaab dadka inuu ku xoreeyo dadka inuu isku xoreeyo xukuumaddana waa ka taagan waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la lumin madaxweynahan waa madaxweynihii hore dastuurku leeyahay ma jiro waana mahadsantihiin waxa ku soo haray inuu Twitter soo tuuro si Trump kale kamaata Trump dadka wareeriyo oo Twitter soo tuuray meesha ku tagay Twitter kiisa صار له صوت ورا بردي ما هذا ويك صار دحين وتويتر كترام وكله حكيت ويا ملا وانا نسي ترام وبحي وبحياه تويتر كصار وبحياه معقول وهري ملا ولا بس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وحن ربا inaan ka hadlo anigu waxaan ka soo horjeedaa doorashada dadban wax lahaay waxa waaye ummadan waa la daaliyay وسمريب 1 2 3 هذا قرو هلا هذا تاسان كسور جيها وحواي واحد دورشة دد من الله ودن كان هل عدي هل قف الله بحا برلمان كان واحد دورنا مدحوين عصوي دورنا قدوم عصوي دورنا أنا فيلن إن الله لقى معها مر والله هوش حكومة اللي هذا وحق قبلوية باش عالم كقبلوية جيمس إسوانا قبلوية
iyo mamuuta qabanaya xukuumadda hawsha ay lahaydba ma qabanayso markaa saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal qof ahaa waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaanka doorto wax haba yaraatee la dhahayo maxaa la dhahay shir dambe oo lasu imaanayo garoowe muqdisho iyo dhuusamareeb waa dhammaatay ummaddan ayaa lagu cayaarin mar walba banooni yaan lanoo dhigin meel annaga siyaasad kalaa la wataa faragelin shisheeyaa jirto hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa haba yaraatee wax doorasho dadban ma jiro dowladda iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ka ama madaxweyne ka waddankan waxa waaye mamuuti iyo maxaa la dhahay iyo ninkii la dhahay James Swan waay xaqiiqdii jirtaa idin sheegaa shaqadooda waa gudan waaye qofka hadduu shaqadiis gudan waaye in la bedelo waaye waxa wax bedelahayn annagu waaye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين هذه على ما سنتين ما أنت أوجد دين وحي من الرئيس الوزراء خطبتي سوحوا قصوا قبل إنه يحبق قبوايين ساس دراد إن يدك الصومالي تلا كربان مدحوينها وأنا جالس المال خطبتي سي وركز سوحوا قصوا قبل تلا كعنتكم هايو دولة ما كسر قوستي وأختي شري هذا وحصل صوت تويتر ولي شربا على الوقت يا قروا الصغر السمين taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo waqtigiisu ku dhammaaday 8 Febraayo uusan sharciga ku joogin tala oo hay'ad aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee waxaan rabaa tusaale yar idin soo qaad haddii qof xataa hotel dego oo laba habeen lagu yeesho xataa labada habeen lagu yeesho kama seexdeen maxamed cabdullaahi farmaajo habeenkii saddexaad u socdo oo saddex dalka ahayn madaxtooyadu dhex joogaa taliska ciidamadu rabaa inuu amar siiyo kala sii waan madaxweynaha sharciyada ay ka dhamaatay madaxweynaha meesha kuma hayo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino maxamed cabdullaahi farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister wuxuu ka soo noqday madaxweyne afartiistan waa soo dhamaatay wax sharciyada oo dalku ku haysta ma jiraan meesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanayaan inaan maxamed cabdullaahi farmaajo wax amar looga qaadan dalka haba yaraatee inaan ciidamadu ka qaadan inaan safaaradu ka qaadan inuusan dalka wax sharciyada oo ku joogin sidaas daraaddeed talada dadka Soomaaliyeed waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda baarlamaanka iyo dadka kale oo siyaasadda danaysta musharaxiinta sidaas daraaddeed maxamed cabdullaahi farmaajo madax kama ah dalka Soomaaliya xaqna oo mara inuu fila Soomaaliya ku jiro saacadan wixii ka dambeeyay waa maasantiin